Xildhibaanka ayaa kormeeray garoonka kubadda cagta Cawaale ee magaalada Gaalkacyo kaas oo ka socda dhismo lagu casriyeynayo. Waxaan halkaas ku soo dhaweeyay gudiga dib u dhiska garoonka Cawaale iyo maamulka isboortiga ee gobolka mudugay magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkaas ku soo dhaweeyay gudiga dib u dhiska garoonka Cawaale ayagoo ka warbixiyay xaaladda garoonka. Xildhibaan Aweys Axmed oo ka tirsan gudiga arrimaha bulshada ee xildhibaanada dowladda Puntland wixii saaran xildhibaan ku soo dhawow magaalada Gaalkacyo, ku soo dhawow garoonka kubadda cagta Gaalkacyo, ku soo dhawow garoonkaagii, ku soo dhawow dhalinyaradaadii, ku soo dhawow magaaladaadii, aad baan kugu soo dhaweynaa si muxubaysan. Insha allah waxaan rajaynayaa xogta gobolka mudugay ka soo raadiseen inay noqoto xog nadiif ah oo aad la wadaagtid gudiyada kale ee baarlamaanka. Galabta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Aweys Axmed Sardheeye oo ah xildhibaan dowlad goboleedka Puntland. Aweys, waa dhalinyaradii magaaladan ku soo barbaartay, maxaan ku idhaahdaa, ka soo shaqaysay oo aqoonyahanna noqotay oo ka soo shaqaysay halka. Wuxuu ahaa dhalinyaradii garoonkan ku ciyaari jiray. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa asagoo xildhibaana inuu maanta nagu soo noqdo. Mahadcelinka bacdi waxaan rabnaa inaan warbixin ka siino meesha xaalku marahayo. Garoonka Cawaale waad u jeedaa. Waxaan maraynaa meeshii ugu dambeysay Cawaale. Waxaan soo maray, waxaan ka soo bilownay subax aanan $1 annagoon hayn. Waxaan soo qabannay shaqooyinka fiican oo aad u jeedid. Waxaan hadda u soconnaa haddii Ilaahay idmo shaqadii ugu dambeysay inaan bilowno asbuuca soo socda. Haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa maadaama aad noo timid in culaysyada waaweyn oo ka jira magaalada Gaalkacyo dhammaanteed aad gudbin doontid. Aweys wuxuu ka mid ahaa dadkii garoonkan ka soo ciyaaray xildhibaanku, wuxuu ka mid ahaa dadkii waagii hore ee gudigii markii la dhisayay goob joog ahaa iyo dadkii fikrada wax kulahaa ka mid ahaa. Dhismaha garoonka Cawaale, xiriir kubadda cagta Puntland ahaan waxaanu ka codsanaynaa xildhibaanka. Xiriir kubadda cagta gogoshiisu waa garoomada. Haddii loo qareemo garoomada oo garoomada la dhiso, ma rabnin garoomada lagu ekaado. Waxaa la rabaa in laga caawiyo oo dowladda loo qareemo, xildhibaanadu ay qareemaan sidii loo horumarinaa dhammaan sportska Puntland, siiba kubadda cagta. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland uu nasoo booqdo, kana mid ahaa cayaartooydii ugu qaalisanayd ee ka soo dheelay garoonka Cawaale, oo maanta waxa weeye niyad fiican iyo rajo fiican iyo dilo leh. Inta ka dhimanna xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa, aan aaminsannahayna, inuu nooguba yimid in baahiyaha ka dhiman garoonkaas inuu noo waxa weeye gudbin doono. Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye ayaa isaguna waxa uu ka hadlay ujeeddada uu booqday garoonka cayaaraha ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Runtii aad bay farxad iigu tahay inaan waxa weeye maantayto galabtayto halkanaan waxa weeye isugu wada nimaadno, annagoo waxa weeye nabad qabna oo caafimaad qabna. Runtii waxaan mahad gaar ah u soo jeedinayaa gudigii garoonkan Cawaale, abaabulkiisii iyo isku xirkiisii iyo dadaalka ay soo bilaabeen maantayto meesha ay marayso. Garoonka Gaalkacyo maraan ka hadlo waagii hore la dhisahayey xilligii markii hore derbiga la wareejinayeyba oo laga soo guuriyey xerada dhankan xeraday xera daraawiish waxaa lagu dhisay, iskaa xoqabskaa lagu dhisay, oo waxa weeye contribution isku daraa lagu dhisay, dhalinyaradu isku dhisatay, isku darsatay iyo ciddii la kaashan karto. Waad ogeydeeno waxa weeye garoon qeyb baa lagaga habsaday dadkii ku dagaalamayey oo waxa weeye difaacanayey dhalinyaraday ahaayeen mas-uuliyiintii markaasna waxa weeye haddeetan qeyb baa nagala joogta. Runtii marka waxaan dhihi karaa dhalinyarada gobolku mudug aad bay u dhiifoon yihiin, dhankastoo ay yihiinba siday magaranaysaa isku tashi u samayn lahaayeen, siday garoonkooda u difaacan lahaayeen, siday isugu xirnaan lahaayeen. Runtii arrinkaasna waa arrin buuxdinteeda badan. Xilligii la bilaabayey gudigan garoonkan dhisay, runtii waxaa ku timid ra'yi la isu keenay ahayd ma dhisan karnaa, ma qaban karnaa, ma yeeli karnaa. Arrinkaas marka wax weyn buu ahaayo waxa weeye dadna markii waxay u arkayeen inay arrinku adag tahay, dadna dhan kale ka fiirinayeen inay fursado badan ay jiraan baa markii loo arkayey. Hadeertaana waxaan rajaynayaa insha allah biilna karinta kormeerkii ku socday in xaaladdan aan ogaano, garoonku siduu u socdo, gudigu siduu u shaqaynayo,
kabacdina waxa weeye aan wixii markaa tala ah oo aanu siin karnaan la wadaagno sida ra'yigu ay tahay wixii markaas caqabad markaas uu muuqato markaas ayagii haysata dhanka dawladda ha ahaato wixii dawladdu ku dhiman wixii kale jira inaanu inta iska tashanno markaas aan waxa weeye cidii markaa ay qusaysanay dhawto aan u sii gudbino baan waxa weeye jeedka safarkaana hadda garoonkaana aan u imid ahaa guudaana waxaan leeyahay waxa weeye bulshada gobolka mudug garoonka stadium Gaalkacyo aad buu muhiim u yahay in waxa weeye laga warqabo guddiyada oo lala shaqeeyo arrinkaas aad baan u bogaadinaynaa insha allah annaguna baarlamaan ahaan wixii taladeeda iyo tusaaleyga awooddeeda insha allah qayb baan qaadan doonaa hadii ilaahin Ibrahim Maxamed Cabdi Puntland TV Gaalkacyo